madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane axmed warqood waa mahadsan yahay. madaxda kale halkan ka hadasha ee kala duwaneedna waa mahadsan yihiin. farxad weyn iyo sharaf iyo karaamo iyo qadarin weyn ayay ii tahay inaan imaado magaalada dhuusamareeb caasimadda dowlad goboleedka galmudug. sida loo wada tilmaamay, sida ay dowlad goboleedka galmudug waddo u soo martay oo ay hayaan u soo gashay, ayaa dowlad dhisidda Soomaaliya oo dhanna ay hayaan u soo gashay. sidaas daraaddeed waxaa asala waxay tahay wiilan wiil hadduu dhasho ma dhaamiyaa la yidhaahay, wiil hadduu dhasho inuu korkoro, inuu koro, soo barbaaro, la tababaro, la soo hagaajiyo u baahan yahay si uu wiil fiican oo baariq oo reer u dhaamiyo oo u noqdo. galmudug marka taariikhda laga hadlayay maxaan ku raadaa ka dhacday hoolkan 2015-kii waxay ahayday dhalashadii wiilkii berri dhaamin lahaa. waa soo barbaaray, waa sii socdaa berri iyo berri dambena meesha maanta uu joogo meel kasii xoog badan ayuu gaari doonaa. waddada dowlad dhisidda ayaana sidaa sunnadeedu ay tahayo bulukeeti bulukeeti kale lasii dul saaray ayaa derbigu ku dhismaaya. dowladnimaduna waa sidaas. intaa kadib booqashadan halkan ku nimiday ujeeddadeenu waxay ahayd inaan u kuur galno xaaladda dowlad goboleedka iyo dadkeedana inaan la wadaagno tusinnana inay naga go'an tahay in aan guud ahaan dowlad goboleedyada dhan iyo maamulada dhan in aan maxaan ku yidhahdaa meel marinno oo ay xoogaystaan. shala waa dhasheen, meelay soo gaareen, waxbaa lagu sii daray. meeshii aan uga tagnay ma joogaan badankood, duruufo badan oo duruufii hore kasii dhib badan ha ku hareeraysnaadeene. maantana waxaan rabnaa inay meeshaas ay joogeen ay kor uga sii kacdo, dowlad goboleedyada dhanba kor uga sii kacaan, duruufaha dhibka badan ee ku hareeraysanne intii aan ka leexin karno ilaahay idinkiisa waqtiguna noo saamaxo awooduna noo saamaxdana inaan ka leexinaan rabnaa si ay xooliga socodkooda u dheeraada diyaar liya. intaa kadib wixii kaftan ahaa iyo wixii la dhihi karo dhan waa la yidhi. laakiin annaga hadafkeedu wuxuu yahay dowladnimada dalkan inay hana qaado. waxyaabaha aanay ka hana qaadi karin ama dabraya ama hortaagan oo dhanna inaan ilaahay idinkiisa aan ka leexino. si aan uga leexinna marka, si aan uga leexinno oo hadday tahay amni iyo cadowga nabadiidka ka leexi, hadday tahay muxuu ahaay infrastructure-ka laga dhawaajiyey dhismihiisa iyo maxaan ku yidhahaa hagaajintiisa, hadday tahay dowladda hay-adaha dowladda inay xoogaystaan ay kor u kacaan, hadday tahay dimuqraadiyaddu inay dhaqan gasho ay hor u socoto, intaba shuruud koobaadaa jirto oo ku xiran waxaasoo dhan. shuruuddaasi koobaad waa maxay? soomaaliya heshiisa, inaan heshiisan. maxaa lagu maamaahi jiray? uur kooliya ugaarsada. dadku hadday ugaarata yihiin oo isaaka u soo baxaan ugaar, calooshana ay wax sugu hayaan oo mid midka kale la col ah uu ku jiro oo mid midka kale ka xun uu ku jiraahe, maalintaas ugaar lama soo helo. marka ugaarta intaan la aadin ayaa inta laysu yimaadaa laysa carfiyaa. maxaan ku yidhahday wixii laysu qabo laysu sheegaa oo laysku hawdaa. markaas kadibaa la baxaa ugaartana doonta iyadoo qof walba qalbigiisa uu nadiif yahay. sidoo kale dagaalaan rabnaa inaan galno. waxa ugu horeeyo ee hadafka dowladdeeda aan anigu madaxda ka ahay ee adigu aad ii diibateen aan u dhaarannay uu yahay dalkan iyo dadkan wixii u dana iyo diintooda inaan ka shaqeeyo. waxa ugu horeeyo u dana dadkan wuxuu yahay irsaaqada qofka uu cunayaay ilaahay ayaa kafaalad qaaday, laakiin muwaadinka soomaaliyeed caawa gurigiisa inuu nabad ku gam'aan rabnaa. nimanka nabadiidka ah ee ummaddan hoyasho iyo hergalaadba u diiday
inaan dalkan meel ka saarnaan. Waxaanan meel uga saari karnaa in aan qulubteeda isku xirno oo aan dhinac hal dhinac ka soo jeeso. Qorya keliya ugama saari karo. Maxaa naga maqan sida haddaata looga dhawaajiyo. Odaga reerku inuu na horkaco, deegaanada uu nagu horkaco, ciidanka qalabka sidaa uu horkaco, oo degmo kastaa u tiraa reer quraxmanaaya haa yaa shabaab oo nala joogo ha la soo qabto. Waxaan rabnaa galmudug in ay bilowdo mashruuca sifaynta ah. Cabsida dadkeenna waxa dilaya waayo waa ka saaraynaa. Dadkuna waxaan leeyahaa cabsaniina, maalinta dhimma laheed waa dhimmane. Ama shabaab ha ku dilo, ama muxuu kaneeca ha ku diso, malaria kugu dhacdee, ama corona kugu dhacay, waa dhimane. Saacadna lama soo horumarinayo ajashaada, saacadna dib looma dhigayo, waana qowlka Ilaahay. Marka maalintaa dhimma laheedaa dhimane, dhiiranaana kaa maqan. Dhiiranaan xumiyaanay wax kugu seegin, xorriyad yaanay kugu seegin, qabkaagu yaanu ku jabin, diintaada yaanay ku ciladoobin. Waxaa soo haartay markaan usoo noqdo kaftanka caawa halkan ka dhacay. Annagu dalkan inuu dal dimuqraadi aan noqdaan rabnaa. Dimuqraadiyaduna isbabedelay ku timaadaa. Gabdheheenna iyo wiilasheenna fanaaniinta iyo abwaaniinteenna waxaan rabaa iska joog yaanay la dhihin. Haddii kale waa dhumayna haddaan inaan iska joogno damacne. Iskama joogi karno, anna joogi ma karo, qoqorna joogi ma kare. Muddaan leenahay muddadeena si fiican aan nolola shaqeeyo, wax fiican haddaan qabnana ha naloo soo celiyo. Inta qaanuunku ogol yahay hana nagu soo celiyo. Inta qaanuunku inta ogolaay mukaan dhamaysanana raalli aada socda hana la yihaahdo. Haddii aan wax qabo weynane waxaa waaye idinkuma bogine raalli ahaada. Waa dad kalaan dooranayna. Dadku waa inay go-aan ka gaaraan qofka taladooda maxaan ku yidhahdaa tawalinaya oo haynaya. Cudurdaar ma laha taas. Inaan jooga jeclaaya ninkii yidhi dardaaran nagaas aniga ahaa inaan jooga jeclaaya. Mana joogi karo waa malkabowda aa yimida moogta. Marka qofku dadku xukunka iyo haybadda iyo maxaan ku yidhahdaa waa la iska jecel yahay. Waana asbaabtaas asbaabta oo mabaadida dimuqraadiyadda loo keeno. Waqti aad leedahay haddii lagu bego waa lagu soo noqonayaa. Haddii lagu bego waa ina dadka ka hor leexo naga leexa. Haddii lagu yiraan aqbal, Soomaaliya waxay ku ammaanan tahay waxa waaye naga leexadaasaan aqbalnay. Madaxweyne aniga iga horreeyay 2012 madaxweyne Shariifa aqbalay, anaa aqbalay, madaxweyne Farmaajo Daraad aqbalay. Haddee waddadaas waa furantay, waana falantay, waa socotaa, qof soo xiri kara maal. Aniguna baraan aqbalayaa, kan iga dambeeyaa aqbali doona. Sidaasaa muxuu ahay sunna joogtaa oo Soomaalidu ay ku dhaqantay u noqon doontaa haddii aan la yidhaah. Dowladnimo waa dastuur, dowladnimo waa qaanuun, kala dambeyn. Waxaan aniga jecelahay maaha waxaad adiga jeceshahayna maaha. Wixii dadku ku heshiiyeen oo meesha yaalla waaye, haddaanan jeclayn xataa waxaan ku khasbanahay inaan yeelo, laana dadkaa ku heshiiyey. Ra'yiyaan dhiiban karaa, war waxaan sidaad saar ugu heshiiyey xoogaa waa laga rooyahay ama loo noqdaa. Ha loo noqdo, maanta inta loo noqdo dadku haddana ay ku heshiyeen inay bedelaan allaa na gaarsiiyo. Laakiin ilaa maalintaas sida ay yihiina loo aqbalayaa, loo qaadanaya, looguna dhaqmaya. Dad badan waxay yidhaahdaan madaxweyne xasan galmudug saanuu ka qabaa iyo kanuu ka qabaa iyo kaasuu qabaa. Horta sideedaba annaga waxaan ka shaqeynayna siyaasada ee siyaasadana dad robot ahoo robot oo isku dhinac u jeeda oo hal mar la damiyo hal marna la daara ma aha. Dad kala duwan, ra'yo kala duwan leh, qof walba wax ula quman yihiin, qof walba qumana qoorta ugu jiro yaa dhammaanteednahay. Haddii siyaasaddii socotay la isku jiidjiiday oo maya sidaa maaha sidaan waa maya saana ka roon la islahaa, waxaasoo dhan markaa habaar dhammaantiis dhimo ayaa u weyn. Duca dhammaanteedna dhurow. Isjiidjiidkii iyo kala ra'yi duwanaanshihii iyo
isku muxuu ahaay booxalayntii iyo wixii dhan waa soo dhamaadeen Soomaa maxay ku soo dhamaadeen Xasan Sheekh oo madaxweynaha jamhuuriyadda maxaan qabi karaa marka yaansa wax u qabi karaa qofaan wax u qabo ma jirto qof wax iga bi'isa ma jirin waxaan aaminsanahay maalintaas ra'yiga aan qabay ra'yiga ka duwan dadka qabayna ra'yigoodana saxay ku ahaayeen mowqifkaas inay qaataanna saxay ku ahayd waa la qumanayd laakiin qumanaantii waxaan ku guulaysanay meel lagu soo wada dhammeeyo oo waxaan isku raacsannahay inaan keenno teendadii haddii la tegay kadib kala ra'yi duwanaashu waa dhammaatay walaalihii iyo saaxiibadii waddadii la soo maray oo dhan ay wax ku soo galagaareen waxaan leeyahay cayaarta waa soo dhammaatay caadi iska dhiga caadi iska dhiga haddii dadka qaar aydhay jiraan bas waa buuxay meel laga fuulo mala tareen aan dhammaanaynaa taagan aan tareenka wada raacno muxuu ahay nabadda iyo aayahana aan aadno isma qabqabsa karno isma xagxago karno haddaan isku noqonno annagoo isqabqabsanno oo isxagxaganno ahdaaftu waaweyn oo aan sheegayno ma gaari karin madaxweyne madaxweynaha dowlad goboleedkaad iyo madaxweyne kastoo dowlad goboleeda aniga agtayda xushmuu ka leeyahay qadarinuu ka leeyahay talow ka leeyahay kuma mashquulayno soomaalidun hadda waa la bislaaday dhaqamadii hore waa kasoo guuruwaynaa oo na dhidhibi jira qaarkood inta dhimanna waa kasii guurinaa soomaalidu waaye aragay noqotay waxna waa baratay khibraddu inay wax weyn tahay ogaatay dalka maanta golo sharci dejin hadday tahay iyo golo fulin hadday tahayba dad taladan hore usoo marayaa jooga madaxweynihii hore Xasan Sheekh la doortay guddoomiyii horeo baarna golo shacabaa la doortay guddoomiyii horeo aqal saraa la doortay dadka jooga waa dadkaas fursadda markaa madaxweyne kastoo dowlad goboleed in mar kale la doortaa koray usoo kacday madaxweyne qoorqoor marka waxaan leeyahay wax kaa ba'an ma jiraane dadkaada qalbigooda leh hel cid kale ku haysan karta ma leh taladu reer galmudug ay kaa jirtaa galmudug banaankeeda wixii ka socdo ku yimaadeen inaan yacdhahno annagaana laga rabaa shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiime dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha